أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودو عشركيني أفرادس كورسكيني CSS for beginners. maanta waxaan eegi doonaa inheritance and overriding. labadaasina waa laba muhiim ah inaad fahanto. si aan u falanqeyno CSS inheritance waa inaan ka hadalnaa HTML hierarchy. waayo CSS inheritance ma fahmi karno ilaa aan ka hadalno HTML hierarchy oo aad ku soo baratay HTML ku waa base-ka ama aasaaska hierarchy. imka waad arkaysaa HTML kan oo ku tusi doona halka code-keena noogu jiro HTML ka waxa ka hooseeya headkii iyo bodigii. markaas HTML kaas wuxuu noqonayaa root-kii buu noqonayaa oo waa halkii ay ku hoos jireen headkii iyo bodigii. bodiga qayb kale ku sii hoos jirta, headkana in fara badan oo kale ku sii hoos jirta. sidaa awgeed HTML ku waa root-ka ama kii lagu sii guda jiray, waxaana ku sii guda jira headka iyo body. headka iyo bodiguna elements kala ku sii guda jira, kuwaana waxa la dhahaa nested elements waa elementska ku sii hoos jira headka iyo bodiga. marka HTML ku waa root-kii. HTML ka waxa ka sii farcama head iyo bodyna waxa ku sii hoos jira elements ka nested elements ayaa la dhahaa nested elements. imka ma danaynana headka waayo wax badan nooguma jiraan marka laga reebo wax yar oo styleskiisa CSS ka iyo title-kiyo intaas mooyaane wax kale. laakiin elementskeena badankooda sida paragraph-yadii, h1-nadii, h2-yadii iyo wixii kaloo dhan waxay nooga hooya diff-yadii, wixii kaloo dhan bodigii noogu soo hoos jiraan. marka bodigaas ayaan waxaan isticmaali doonaa code-keenii aan soo isticmaalaynay fiidiyowyadii hore, walibana kankii ka horeeyay. waad xasuustaa bodiga waxaa noogu jiray 4 elements oo kala ah paragraph, 2 paragraph, h1 iyo h2. afartaasi waxay ku hoos jiraan bodiga. marka bodigii ay nested ku sii yihiin, isagoo bodiga ku hoos jira HTML-kii ay haddana bodigii waxa ku sii hoos jira 4 elements, kuwaasna nested elements weeyaan. haddaba afartani waxay ku yihiin sidaan ku soo sheegay, afartani waxay ku hoos jiraan bodiga. marka nested elements kuwaasi waxay nested ku yihiin bodigaas. saasaanu hierarchy ku samaysmaya. haddana iminka install garayno ama wax ka bedelno, kaba soo qaad color-kii ayaan bodigii ayaan abaarnay, color-kii baan ka bedelnay. dhammaan afartan iyo wixii kaloo aan kusoo darnoo dhan ee bodiga ku jira color-koodii haddaan casaan ka wada dhignay wuxuu dhan wada casaan bay noqonayaan. saasaanu hierarchy ku samaysmaya. ka haddaad wax ka bedeshid koona wax ka bedelmayaan, haddaad ka wax ka bedeshid koon kalena bodigii wixii kusii hor jiray headkii waxba ka bedelmayaan. saasaanu hierarchy ku soo samaysmaya. marka bodiguna waa parent buu noqonayaa, kuwana child elements bay noqonayaan. bodiga maxaan guuray parent element buu noqonayaa, kuwana child elements bay noqonayaan. haddaba aan imka eegno, aan ku tuso HTML kan ku tuso, headkeeni hore aan ku tuso, bodigaan ku tuso, wixii ku soo jiro dhan code-keeni imkaan ku tusayaaba insha Allah. imka wada arkaysaa cashirkeeni maalintii hore halkan buu noogu joogay. imka arkaysaa HTML-kii koobaad ee root-ka noo ahaa waa kan. wixii ku hoos jiro dhan ha noqoto head iyo ha noqoto body, labadaasba waxay ku hoos jiraan HTML-keeni. marka HTML-kii maxaa noogu hoos jira bodigii iyo headkiiba labadiiba noogu hoos jiraan. bodiga 4 elements ku hoos jira h1, h2 iyo labadii paragraph kuwan bay hayaan. marka afartan maxay noqonayaan nested elements. nested ku yihiin kan bay ku hoos jiraan weeyaan. kan muxuu noqonayaa waa parent-kii, kuwana waa child-koodii bay noqonayaan, waa kuwii ku hoos jiray. haddaan bodiga wax ka bedelno kanoo dhan waxaanoo dhan waxbay ka bedelmayaan. haddaan headka wax ka bedelno intanoo dhan waxbay ka wada bedelmayaan. saasoo kale ayuu hierarchy ku samaysmaya. haddaba imka cashirkeena wuxuu noo ahaa CS overriding buu wuxuu noo ahaa inheritance. sidee bay isku dhaxlayaan? inheritance waa isdhaxlid. haddaba HTML ka haddaan imka background-kii HTML kaas aan ku bedelno
white oo black oo kale html dhammaantii oo dhan waxa ku hoos jiro dhan backgroundkooda black buu noqonaya afartii element ee labadii paragraph iyo h1 iyo h2 imka kaba soo qaad waxaan bedelaynaa imka waxaan bedelnaa bodigaas aan soo qaadanaa kaba soo qaad body ayaan soo qaadanaa marka body markaan soo qaadano aan furnaan xilno colorkiisi kaba soo qaad colorkii ayaan ka dhigaynaa green baan kaba soo qaadnaa save karaynaa marka imka b baa halkan ku jirta colorka wad ka saaraysaa si ay wax oo dhan isku mid noqdaan imka b imka kaba soo qaad bodygii ayaan colorkii baan green ka dhignay dhammaan wixii bodiga ahaa wixii bodiga ku hoos jiro dhan wuxuu wada noo noqonayaa green buu noo noqonayaa anaag wakaad arkaysid dhammaan muxuu isku wada bedelay welcome to CSS introduction wixii oo dhan green bay isku wada bedeleen mar kaliya ay green isku bedeleen imka kaba soo qaad halkan waxaan ka dhiganaa oo kale waxaan ka dhigaynaa backgroundkiiba kaba soo qaad background colorkii ayaan ka dhiganaa kaba soo qaad green baan ka dhiganaa oo save karaynaa control plus s baan ku save karay ama control plus ama qaada ayar haddaan refresh karayno backgroundkii muxuu isku bedelay waad arkaysaa gray ayuu isku bedelay gray waayo bodygan waxa ku hoos jira afar element oo ku hoos jira h1 b h2 b kale oo paragraph laba paragraph iyo laba h1 iyo h2 marka wixii ku hoos jiro dhan bodiga wixii lagu bahaleeyo ay kuwan kale inheritance ay ka dhaxlayaan kaba soo qaad imka waxa baan nidhiba b-dan ayaa baan nidhi colorkeeda midda b oo kaliya ready ga dhig b-da ready ga dhig control plus haddaan save karayo b-du si khaas ah ayaa casaan noqonaysaa waayo iminka haddii si khaas ayaga loo abaaro bodigaas kuma hoos way ka awood badanaysaa iyadoo way ka awood badanaysaa oo dee baalkii ma saameynayso bodigaasi waayo si khaas oo inline oo kale ay la mid taho iyadoo la dhexgeliyay oo kale ay la mid taho iyadoo halkaa wax lagu qoray la mid tahay marka head labadan haday kanna la bahaleeyo kanna wax lagu qoro labadoodaba color lagu qoro kan baa guuleysanaya laakiin haday black color yihiin oo kaas kaliya wax lagu qoro wuxuu dhan u saameynaya ka kale aan baranay imkan waxa weeyaan overriding inkastoo imkan aan ku tusay overriding horta inheritance waan ku baray inheritance waxay ahayd hadii bodiga wixii ku hoos jira hadii bodiga colorka laga bedelo ama stylekii wax laga bedelo kuwa ku hoos jiro dhan ama child elementska ama nestedka ku hoos jira wax way wada bedelmayaan ka waran overriding waxa weeyaan bodigii baa laga bedelay waxa ku hoos jira imka kaba soo qaad afar element ayaa ku hoos jira bodigii afar elements ayaa ku hoos jira afartii element waxay yihiin h1 paragraph h2 iyo paragraph labaad imka bodigii baa waxa baan nidhiba kaba soo qaad bodigii wakaan colorkii green ka dhignay imka bd ayaan bodigii colorkii on ka bedelnay oo wuxuuduba wada green bay noqonayaan inkastaan hore ku tusay haddana mar labaad aan kugu celiyo waad arkaysaa wada green buu noqday ma aragtaa wada green waayo bodigii wixii ku hoos jiro dhan green bay noqonayaan haddaba overriding waxa weeyaan paragraph khaliya ayaa la abaaraya oo colorkeedii ayaa laga dhigayaaba kaba soo qaad waxaa laga dhigayaaba white baa laga dhigaya mar horaan ku soo sheegay haddana mar labaad aan kugu celinaya overriding ku waa intaas iyadoo bd waa paragraphkii iyadoo la wada sheegay baalkii iyadoo bodigii wax loo assign gareeyay colorkii green ayaa haddana h1teedii ama paragraphkeedii si khaas ah looga bedeli karaa marka labadan haday tartamaan waxa guuleysanaya kan hoose guuleysanaya marka laba color baa jira green iyo white marka bodigan markuu ay aanu color jirin ay wax oo dhan wada green noqonayaan laakiin hadii mid khaas ah h1 ama bdas ama bda ama h1 ta ama h2 ga si khaas ah loogu bedelo colorkiisi si khaas hadii colorka looga bedelo bodigii ma effect karaynay ama ma saameynay
marka waxa ka awood badanaya kaas kama ka awood badan ka waxa la dhahdaa override inheritance iyo override labadaba soo fahnay casharka maanta intaas uu noogu joogayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii ay wax idinku adkaadaan ama su'aalaad qabtid fadlan xagga hoose commentiga noogu soo qor